Isbitaalkan cusub ee laga hirgeliyay deegaanka kilometir 13 ee duuletka magaalada Muqdisho ayaa ujeedkiisa lagu sheegay in ay isugu jirto sidii bulshada ku dhaqan duuletyada magaalada Muqdisho adeegyo caafimaad ay ugu heli lahaayeen oo lacag la'aan iyo tababar halkaas ay ku qaataan ardada dhanka caafimaadka ee jaamacadda Banaadir oo dhismaha hirgelisay dhismaha isbitaalka ayaa ka kooban qaybo kala duwan oo isugu jira goobo shacabka gargaar caafimaad lagu siiyo maadaama duuletyada magaalada Muqdisho ay ku nool yihiin dad far badan iyo meelo ardada ay ka helaan baraatiga aqoon kororsi ah injineer Cabdullaahi Maxamed Xasan oo isagu injineerka ku hoolan dhismaha ayaa waxa warbaahinta u soo bandhigay qaab dhismeedka isbitaalka iyo ahamiyadda uu leeyahay muuqaalka wajiga oo marka aan fiiriyo marka aan wuxuu noqonayaa qaabka aan u soo baxay hadda kan waxa waa blok ka kooban saddex floor ku dhaco floorka koowaad floorka labaad iyo floorka saddexaad iyo meeshaan oo ah meeshii jaranjarada laga koraayo macnaha halka floor oo keliya ayaa waxaa galaya 475 arday floorkan ku xigana waxaa galaya 475 arday qaybtaana waa administration iyo maamulka ayaa degaya meeshaas inkastoo hal qol ay hoos u leeyihiin qolada maamulka professor Cabdullaahi Sheekh Xuseen Bushkileeti gudoomiyaha waxbarashada sare ee jaamacadda Banaadir oo isna la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in jaamacadda Banaadir isbitaalkan dhismihiisa ay hirgelisay waxaana uu faahfaahin ka bixiyay ujeedada dhabta ee arrintani ka dambeysa iyo tarakoodaba qaybta pediatrics ama caruurta intaasoo kala kooban yahay isbitaalkan waxa waay wuxuu kaloo leeyahay qaybtan oo laboratory oo ay nooc wax kasta oo dunidaas laga sameeyo in la isugu keeno la rabo qayb administration kuu leeyahay qaybaha qalliinka waxay leeyihiin theater operation saddex theater operation waay hal gynecologia iskale laba mid waxa waay minor operation muxuu ahaa theater oo ah ku xiran muxuu ahaa brontoscorsada ama gargaarka degdega ku dhegan mid kalena waxa waaye muxuu ahaa theater operation weyn oo ilaa shan sariiro wax lagu qalo la dhigi doono ilaahay idinkiisna waxaa la keeni doonaa qalabka ugu casirsan oo wax lagu qalo sida laser muxuu ahaa yacni maaragtay operationist muxuu ahaa kuwa lagu sameeyo isbitaal dabooli kara baahida ummadda soomaaliyeed ilaahay wax siiye markasta u boqolaya ama aadaya muxuu ahaa dibadda u doonanaya muxuu ahaa caafimaad inaan ka herino transportka iyo ararada muxuu ahaa ajnabi ay aadayaan oo ay noqoto mid ay ku helaan daawadooda iyo daryeelkooda caafimaad halkan oo maarkino muxuu ahaa dalkoodii ah dhanka kale gudoomiyaha waxbarashada ayaa sidoo kale waxa uu dhagax dhigay dhismo cusub oo la sheegay in loogu talagalay in ardada jaamacaddaasi dhanka caafimaadka ay wax ku baran doonaan ballaarinta campuska kutoshii jaamacadda Banaadir waxaana ka muxuu ahaa balbilinayo waa sida tacliinta sare ee Banaadir insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dhismaan uu noqdo mid ku arkino aada iyo aada ummadda u anfaco maadaama halkan bolog keliya uu ka samaysan yahay 470 arday inuu qaado laga rabay iyo maamulkooda wuxuuna noqon doonaa saddex dabaq sida muxuu ahaa ku cad madal teena mulina muxuu ahaa maysatin naqshadeeda aad ku arateen insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ku kala xataa inaan halkaas ka dhisno laakin horta kale inaan dhamayno anaa waa iska tabar muxuu ahaa taaka taakaysanayna haddii ilaahay yiraahdo waxaan jeclaa inay noqoto tallaabadan ayaa ah mid ay ka faa'iidaysan karaan ardada kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Banaadir si ay u helaan tababaro aqoon kororsi ah oo si toos ay ugu baraatikeen doonaan iyo shacabka ku nool duuletyada magaalada Muqdisho uu heli kara fursado dhanka caafimaadka la xiriira maadaama inta badan goobo caafimaad aanay lahayn duuletyada magaalada Muqdisho Cali Cabdulqaadir Cali Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed Muqdisho